waxa abaara 9kii subaxnimo ee saacadda geeska Afrika magaalada Hargeysa si rasmi ah uga bilaabmay howlka maxkamadda sare ee dastuuriga dalku ku leedahay gudaha Hargeysa isla markaana inta badan lagu qaado kiisaska xasaasiga dacwad u dhaxaysa saddex qoys oo isku haysta ilmayr taasii oo barbilow gacanta ay ku hayeen dacwadeeda mas'uuliyiinta maxkamadda gobolka Sool loona soo wareejiyay magaalada Hargeysa sida uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka Professor Aadan Xaaji Cali Axmed sababa la xidhiidha kala saaridda dhiigga hidde-sidaha oo mas'uuliyiinta isbitaalka Hargeysa ay gacanta ku hayeen waxaana si rasmi ah loogu soo gunaanaday isla hoolkaasi dacwadaasi Professor Aadan Xaaji Cali Axmed gudoomiyaha maxkamadda sare ee dastuuriga dalka ayaa warfidiyanka kula hadlay xafiiskiisa isagoo si qoto dheer u dul istaagay marxaladii kala duwanaa ee soo martay dacwadani iyo sida ay xilligan ku soo dhammaatay markii lagu dhawaaqay natiijada kama dambeysay ka soo baxday dacwada waxaa jirtay dacwad xasaasiya oo ilmo yar ay isku haysteen saddex qolo oo laba nin iyo hooyo ayaa isku haystay oo mid walba lahaana dhalay marka si arinta maxkamadda degmada ee magaalada Laascaanood baa dacwadu ka furantay shayga kaliya ee lagu kala saari karaana waxa weeye in hidde-sidaha saddexda waalid la qaado iyo ilmaha yar DNA-da waxa loo yaqaano dabadeedna la baaro lagu kala cadeeyo arintii markaa dacwadu muddo ay socotay waxaana iska kaashaday gobolka Sool garsoorkiisa maxkamadda degmada rabcaanka gobolka iyo maxkamadda sare waxaan u dirnay oo isna caawiyay dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo arintan runtii gacan weyn ka geystay arinkii uu horeeyay aan ahayn dacwado hore waxa jiray sa la socotaan saasoo kale lagu kala saaray aduu waa la qaaday dhiiggii waa la diray maanta lagu dhawaaqay natiijadu soo baxday maanta lagu dhawaaqay natiijadii dhakhtarku kaga hor dhawaaqay maxkamadda ayaa isla markiiba xukunkii lagu saleeyay marka natiijadii soo baxday dhakhtar askar uu idin warrami doonaan gudoomiyaha degmaduna uu iyo madaxa Soolno idin warrami doontaa waxa ku guuleystay oo DNA-di 99% in ka badan ay soo saartay ful ugu guuleystay hooyada halkaa fadhida ayaa ilmihii dhashay Farxaan iyadaanu soo baxay weliba hooyada waan idiin sheegnaaye waa dadka refugee-ga ah ee nala nool ee qaxoontiga Itoobiya ka yimid labada kalena waxa ay laba nin oo muwaadiniin reer Soomaaliland cadaaladu cidna ma taqaan halkaa waan idin xusuusinaa cadaaladu waxa weeye Ilaahay in loo cadaalad in la cadaalad sameeyo Ilaahay uma lagaga baqaa cidna ma taqaano dacwadii la raacay dhiiggii la diray iyo xukunkii soo baxay ciddu cadaaladiisa yaa la siiyay ilmihii yaraa marka hooyada halkaa fadhida hooyadana kelmadii oran doonto oo de mahadnaqdo Ilaahay u shukri naqday ayuu siiyay hidde-sidihii DNA-gu inay ilmaha dhashay iyadii baanay maxkamaddu gacanta ka saartay saaka marka dacwadan saasay ahayd halkan sababta loogu dhawaaqay maxkamadda sare kumay dhawaaqin maxkamadda sare hoolkeedu bay siisay waxa ku dhawaaqday waan soo wareejiyay anigu in halkan lagaga dhawaaqi karo sababtuna waxa weeyaan sababtuna waxa weeye maxay ahayday dhakhtarkii Hargeysa oo arintan baaray iyo khubaradiiba halkan jooga marka horena halkan baa laga diray saasaanu soo wareejinay in hoolkan maxkamadda sare la adeegsado oo maxkamaddii degmada Laascaanood ay kaga dhawaaqdo laakiin maxkamadda sare kumay dhawaaqin arinta laakiin qabanqaabadeeda dhiigga diridiisa caawinta kharash badan oo dhaqaale ku baxay kharashka ku baxayay gacansiinteeda waxaasoo dhan maxkamadda sare aanu ka qayb qaadanay marka alxamdulillah maanta natiijo fiican baa kasoo baxday ilmaha yar nasabkiisi baa sugmay hooyadii waalidkiina ilmaheedi baa usoo noqday marka intaas waa arintani saa la socotaan waa arin cusub waa isbedeladan dambe ee garsoorka lagu sameeyey waxaana dhankooda goobta ka hadlay Dr. Axmed Xaaji Cumar Askar agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa Axmed Xaashi Faarax madaxa shaybaarka guud ee qaranka gudoomiyaha maxkamadda gobolka Laascaanood Xasan Maxamed Warsame iyo gudoomiyaha maxkamadda Raxfaanka Axmed Diiriye Cabdilaahi walaxay Farxan Xidig oo 18-dii bishii 11-aad 2015 hor keenay maxkamadda gobolka Laascaanood dabeedna markaa xilkama doodayn liiska Laascaanood baa helay annaga cuskaana qogoodka dastuuriga ah 19 caruurta beehsan in loo dhiibo cid masuul ah ayaan qaraar soo saaray waxaan u dhiibay xogayaad oodda hoose Cabdikhayr Diriir haddeerna abarasaha gobolka Sool inuu wiilka xanaanadiisa iyo tarbiyadiisa meel ku hayo loogu talagalay in loo qaado dhiigaga marka hore oo la ururiyo dhiigagii waxa iyadana muhiima sidii loo diri lahaa oo loo diray sidii loogu talagalay oo aan dhiiggaasi inaanu yacni xumaan
ama aanu la kaydiyo oo kaydkii uu lahaa uu ku baxo dhankeeda waxa si mugle uga mahadcelisay kiiskan iyo sidoo kale sida mas'uuliyiinta maxkamaddu ay u maamuleen hooyo Muuna Cabdi Kariim waa hooyada loo xukumay ilmaha yar maada baa faraxsanahay markii hore ismaan dhayn cadaalad bay ku shaqeynayaan maanta laakiin waxaan ogaaday dawladda Soomaaliland inay cadaalad ka jirto kalsoonaan lagu qabo ilaahay waxaan uga rajaynayaa insha Allah inay dowlad afarka maamusha ay noqoto dowladda Soomaaliland sababtu tahay anigoo waddanka u dhalanin iyo niman wadani ah Soomaaliland oo ka tirsan baan dacwadana meesha sidii jiray ma aha markii ugu horeysay ee dacwad noocan oo kale ah oo soo gaadhay maxkamadaha dalka sidana oo kale loogu guuleysto tani laga soo bilaabo markii xilka gudoomiyaha maxkamadda sare ee distoriga dalka loo dhiibay professor Aadan Xaaji Cali Axmed ee markana dib u habeyn mugle oo inta badan si weyn shacabiga reer Soomaaliland ay u dareemeen maxkamaduhu ay ku talaabsadeen waana dacwadii saddexaad sida uu tilmaamay gudoomiyaha maxkamadda sare ee lagu guuleysto qaarkoodna xilligan gacanta lagu hayo waana ifafaale horle oo si mugle u muujin kara in xilligan dib u soo noolaatay cadaaladdii inta badan shacabigu hamuunta xoogan u qabeen waxana si gaar ah xusitaankeeda mudan in haweeneyda ku guuleysatay dacwadda ay tahay haweeney marti kuwa deegaanada Soomaaliland isla markaana kaga guuleysatay muwaadinin u dhalatay dalka sida warfidiyanka u xaqiijiyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee distoriga dalka professor Aadan Xaaji Cali Axmed uu naawulayay in mudanayaashu meel mariyaan yihiin kale isla heshiiska xukuumadu la gashay dowladda Imaaraadka oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Hargeysa